السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو فيديو عصب هالك أنا جدا ونسي نواة كنالك ناجو عرالو كنالك سبسكرايب صار هنجتك النلتشوك كنوسي شير غري مقال كان هدوكو عجيبين لايك نوصار إن شاء الله ما انتو حي إنو هيا انت عن الموضوع عنا بلابين سو فولو غري انسترغرام كي ايا هالك نكو صار ديك دونا إن شاء الله ما انتو حي إنو هيا سمر كلبسكا مرحلة لبس إنو قدن بسوما إنا إيزي سو قليو سو شين maalintii waxaan iri shayn waa maalintii iigu dambeysay aan dharka iibsan doono laakiin ma isa dhicin maalintii weydaasan oo kale dhowr shay aan ka iibsaday nima tusin waayo waqti ma haynin haddana maanta dhowr shay ayaan isagana aan kasoo iibsaday hadda ayaa inoo furaya bacdeeni waa dharka samarka bis weeyaan inkastoo annaga Norway samarkeena aad buu u yaryahay waxaa noo badan winter ayaa badan xilliga qaboobaha ah xilliga samarkana aad buu u yaryahay marka aad baan uga xumahay inaan annaga samar aan haysan laakiin dhimma lahan aniga safarkayga aad u badan mar walba fasax aan helo waan baxaa soo wadamada qoraxda la ayaan ka faa'iideystaa haddana marka maxaa idin tusayaa maanta dharka samarka aan dirsaday oo shayn iiga yimid baa idin tusayaa war badan aan idinku daalin ani mar walba too much hadal baan ahay hadda korna waa ii sheegteen hadalka naga yaree baa ay u tiraadeen hadalka aan yareeyo aan soo qabta hadda sheeka idin tusayaa awal kartoon bay iigu ridi jiray samaha hadda waxaa laigu soo riday bac ma baqiinima ay ka tahay kartoonkii miya iibin waayo sababtoo ah bacdu way ka lacag yar tahay marka la iibinayo aan dan halkan wixii iigu soo dhajiyeen VAB VAB mujada lacagteeda intay gurteen ay eber iga siiyeen ba VAB xataa hadiyad talo ma ku jirto hadiyad xataa kuma jirto wallahi ka tag hore mideeda kale waxaan hilmaamay hadda kor waxay igu tiraahdeen tus qaabka uga dalbatay shayn wallahi baa maray sorry waqti ayaan ku waayay markaan aan dalbanayo inaan tuso kii ka horreeyaa isdhahay ayadan tuso waqti ma lahayn laakiin marka soo xigta insha allah ballan waa idinka ballan qaadaya taas waa idin tusayaa waan furaynaa hey bacda waa saan markaa furay dhowr shay ku jira aan uma badna waa adii xoogaa yar weeyaan laakiin tusayaa hadda kan ayaa gacanteeda soo qabtay kanna waxa weeyaan okay top weeyaan ani top le dirsada oo badiyaa kani waa top waxyaru khafiifya laakiin runtii markuu meesha ka muuqanayay aad buu u qurux badnaa waxaan rajaynayaa markaan xirto inuu aad u qurux badan yahay suunkaas ayuu wataa okay suunku dheeriya maasha allah suunkaas ayuu wataa mar ahaana waa maro oo baatina ahayn yar baatii ka adag waa yar khafiif waxaan jeclaaday bluuga iyo midabkan ku dhex jiraani midabadaas aan jeclahay midab ku dhex jira aad u macaan waana s markuu xiranayna waa isla arkeenaa dee okay maradii waa kanaa sidaan ay u eg tahay xarigga markaas loo xir sidaan weeyaan xarig la'aanteeda horta waa saan waa yaro waadi weeyaan xarig la'aanteeda markaa xarigga u xirtana arka xarigga markaa u xirto marada aad bay u qurux badan tahay bis wax yaray khafiif tahay surwaal waa inaa xirataa yaro fiican hoosta waxaa wax yaraa la dareemayaa hoosta yacni wax kama wadato waan yaro khafiifna aan dharkan waxaa la yaabana ani shayn waxaan ku jeclaaday anaa laygu talag dharka zaa'id ayay leeyihiin meel walba dhag laastiiga waxaa laan jeclahay that's why u dalbaday sideen ku ahay ilaa hoosta idin tusayaa suga waa taasaa sidaasay u taalaa ilaa hoosta so aad bay u qurux badan tahay ani ahaan soo kaba dhaadheer aa ku xiran kartaa kaba gaagaabana ku xiran kartaa qamaar oo halkan u eg ayayna kusoo baxaysaa si qurux badan keegan xataa way kusoo baxday kama liidata sababta wax yar bay soo shibahdaa isoo eg soo eg aniga yana yana ha isoo eg waa qalanjadina juu caraale oo awowga caraalo u ahaa ya waa kaasaa hadda saasay u egtaa okay sheega labaad aan soo qaato waqtigiina naigu dheeray marba sheega labaad aan gacanteeda kusoo dhegi waayadan wax baa bartay awal waxyaalahaan aragtay salamka ama waxyaalaha nadiifka aan jeclaan jiray iga turkan waw haddana waxa weyaan kanna waa toob kale ani waa idin sheegay toobaan iligu wareyninayaa kanna waa toob kale asagana wallahi inuu gaaban yahay umaleynaya laakiin uu dheer yahay ka sheekee look at me qatarsa maaha leeyahay qoorta darabt inaad qarsatid waa muhiim inaad qarsatid qoorta soo maaha saan leeleeda wax weyn le maaha saan leeleeda bis jagu kuu qarsayaan qoorta
في ابي سو كان حرق وما باهنا حرق يسال الريد هو تا اني قمارك سان ان جعل اينا سو دهو ساس اما لازم ارتينا جيس كسورا رغي قمارك سان مركا دهو ما غرانيه سو قمارك وان سو بدلي سببتو اه قمار مدو اما وح او ميلها نوغا ايغ وان لو خيرتا لكن مدو ايو كسو بخا سببتا اسغا ميدو بدل شيغ مركو ميدو بدل يها اني اولويز واي دي شيغا وح دنيه خيرتا سو مركو وح غدغدودكي عغار اي وحو ليا بينكي اي وح سما وح بدل ما صدح شيغ ويان بس مدو اي غدود يو ليا عغار ولا كو خو قرخ بدي مدو اني او خيرتي اني غدي اباي مدو غالي دها اني غدن مغعي وا مدو سو وا كاسا Look at me. Yeah? Look at me. Dheri yahay halkaas ayuu joogaa mana dheer mana gaabna soo badi aaniga toobka aan xirto aad mor asturaad markaa dibtid waa sidaas kan aad ayuu qurux badan waan ka helay wuuna ila eeg yahay barafadka ayuu iga yahay soo toobka xiga toobka xiga adduunkan waa wada toob wala toobaysiin ايه توب كان ودن بيسينا وطوب حفلت اوكي توب كعادي قايا نكفر مرايا اي دونو لكن مال محان سو يدي مشيجن واحد قدودة ايجا هسا واحد قدودة واحد قدودة مال محان ايجا صوبتا برون دهبي كل علابتا درن جري مدو سو يعني انا قلو محان نقضي قف يرى مبدي اه سو واحا او باهانا هاي واح ما عرفتن ميدا بفران او واضحة ادبو والله اقرح بديان كان وانا استراد مور استراد ونوين هاي سو look at me اسو ايك بل محان كولا ايك هاي اسو ايك الهي بان كوكو داري نيانا اهين قبادو او اها او عرالي Princess Naju and Captain Gaya Lobby here soon. Mowato, some way and be soon, like in what we hear and get us soon. But then, how can we look at a hey? Should that's why Marco Sulla her to Ruh Bede hey? Gamma Arak, how can we last seek go into Kalea hey? Ayuna into Kalea hey? Go into Kalea hey? سيداس قورتانا وا سيداس وكا لاستيق يأيو كليا انتا نوا لاستيق سيه بلسو قورت بليه إلا هوستيس أراك إلا هوستيس ان كمو ديريا كوي هور وحي ريقا قابرا كمو ديريا هاي ميدا ذاك الوا لبدا باقاد وا شوشو البوليا لبدا باقاد آدو قورت بضان ان سون ير سون كه دايوا وكبا حايبا سون كان ير كانت جابنا يا سون كانا تجابينا بلسوية هاي قبلها عشرة أصوى حاضرة ما يبي بلو ايدين شعلا والله بالله هاي دو ادون كو جعلا ايدين شاقي وليو وحان كو حيرا ربا كبا مدمدو هادي آن هيلو كبا عد عد كبا مدمدو والله كبا عد عد بوك صوبة هاي كبا عد عد اي كبا مدمدو سون كيو مدو وحان كو لاي هاي والله انا يورتي كوفيدو واسكا جعلا دي كوفيد واس كجعل هذا الصوت تقع كوفيد واب كصوب بحاب إلى أمريكيز ما كصوب بحاء ما يدين صح سعدان دلعان عن هاي كبر كوان بوحية دون دلعان بنا هاي so وكان توب كان آت وقرح بدن جوا توب والبك كا أكيد شيء خاص بسوبر كاسن كهلا ده كاسن كهلا أنا يا ماشي على عكم تكان كرحون كوان كأدي تمان كسته والله العقل أنا يقوم الصيو لعق بان كبح يا لابتي دان ني ما حيسينا واحنا اجا مجلنا داربتان كجتا داربتان عكا جذلنا لكن ما انت عني دركي عن كان طوب طوبا صوبا ان شاء الله دار بسين عنيك عن الله يحي عنيك عن سميسين جو بسين كيجا او والله صوبتو امان هو البعلين دار وحان شاء الله هاي بسين قاب قصة سميسين مركا انا تيجي دونا ورشد دارك انا تيجي دونا يسو سمي ايا ليه دونا سين عني الله يحي نور قرح بنان وان هو صوبتو دو قيجا اد يوفي عين هاي بد اوتيهن صمها ولي بدر كراني دو قي بقول كي بقول معها لك وح ماشي يالو أي ورويهين عن أوجه هلا that's why لكن والله بقول كي بقول معها لك در عني الله يمك صوص صارتو بقول كي بقول أي نقطة يعني إن شاء الله أوكي شيء حيجة أفراد وكنا هذه اللي طبعا مرينا ضرب ضاع عمري ما قام والله
ayaa soo furaya insha Allah. Kan waa taabashadii swashfaan ubax ubax laakiin kama helin. Sababtan uga helin baa idin sheego qurux badan yaa walaa qaabku u sameysay midab ahaan. Laakiin halka mid aan uga helin arag meeshaan. Gacmihiisa ma gaabo gaagaaban yihiin ama gacmo gaagaaban aduunku u necbahay kaba daran day xusulka markaa kasoo waxay laastiig buule marka laastiig yahay halkaas kaa xanuujinaya halkan markaa keentidna wixii uu kaa gaabanaya waa bilaa mashruuc weeyaan aniga hadii dhiila samee ka waran waa wax bilaa qaab loo xirtay lama yaqaano laastiigii baa ku galgalaya marka laastiig amaaba kasoo furaabo yacni aan ka dhigaa wax saasuu ku fiicnaan lahaaba bila laastiig wallaa kan intaas bise ku xumeeyeen sababtoo ad ajiib weyaan iyo mar ahaanta uu qurux badan yahay uu qurux badan yahay aad yaa soo maaha laakiin gacmaha bisaan ku diiday koobka waaqe yacni sidaas uu eegaya waa idin sheega soo maaha laakiin midabadiisa aad u qurux badan cadees iyo midabka uu yahay wallahi inaba caadi maaha lama carabo lama maqlo iga faanoola fariqa ma qodna taab kala ku xiga faan wala fariqa ma qodnaya lix toob todoba toob camal aa darsada todoba toob weyaan okay kaas gluusi waxbaa dhacay okay kana isku soo cabireynaa den maradii cad tana igula qurux badnaatay meeshan raaridii maracad waxaan ku qoray white dress baan ku qoray andan white dress markaan ku qoray kan ayaa igula roonaaday wax yaro qurxan kanaan ka arkay marka asaga ayaan isku soo tijaabinay u dhabuu yahay teeda kalena qoortan uu ka weyaa daas waa qamaarka sidaan ugu soo xirtay gacmaha wax yar inuu waaweyn u maleysaa laakiin qaabka gadaaluhu u sameysan yahay dhiseenkay mid baan aan kula talin lahaa yacni maadaama inta kaga dhadhajiyeen inay wada furaan kan mid ka weyn baa igu fiicnaan lahaa sidaas le laakiin igumana fiicnaan laheeno qoortuu kasii weynaan lahaa gacmuhu sii balaaran lahaa mafahante ahaan muxuu maqaabka u samaysan tahay si qaab yaroo jilicsan oo macaan weeyaan aada u qurux badan aada u macaan qaabkeeda walaa way qurux badan yihiin weeyaan haddii kale kaanu kaaga dhigtay saan u qurux badan yahay qoorta wax yar uu qaawan yahay soo qoorta saasaa leedahay asturaad mor asturaad ma liito haddaa rabtid wax kale waa ku dul xiran karta haddaa rabtid keligiisaa jeceshaadeeda saas weegiya top okay laba shay bisa inoo dhimo weera daalay kiliipan uu dheeraanayaa mid yaa umaleynaa laakiin isku mid maa shaqa isku male kan aad buu qurux badan yahay suu ii leegyahayna jamjam intaas aa uga jeeda ani waxa moogta aragtidooda ee qanciya soo kii hore bluubluga kan cagaar weeyaan kanaas kusoo carab dharkooda kan wuxuu la mid yahay siduu igula ekaaday kii guduudka fiyooraha lahaa hadda idin tusaayay kaas ayuu yaro u eeg yahay andan aniga tusaale ahaan qamaarka madow waa iska qabayaa inkastuu qamaarka madow uu kusoo baxay iyo wax yaroo cadaan miya ma aqaan wax adii ku dhex jira toobkan aad buu u qurux badan yahay wuuna dheer yahay moor gabdhaha dherarka jecel inuu toobka dheer yahay gabdhaha jecel kan uu dheer yahay sigaayntusee hortii gacmihiisa waa sidaan laastiig buu leeyahay intana laastiig ayuu ka leeyahay gulusman uu leeyahay gulusmankiisa kan meel loo qaado wuu leeyahay aad buu u qurux badan yahay mar ahaantiisa midabkiisa aad ii qanciyay lugahana saas uga dheer yahay soo markaad u xiratid kaba dhaadheer wuxuu noqonayaa wallaahi walalac walalac buu noqonaya markaad kaba dhaadheer u xiratid soo eeg midba mid buu ka daran yahay war ani toban xabo kale saagooyin haddaan dirsado toobka ma ciil beelaay I love toobabka adduunka ugu jeclahay toob iyo goono bisaa waxay ku labistaa ani wax kale maba ku labisa goono iyo toob baan ku labistaa iyo adiga waxyaala badan laakiin toob iyo goono toobkan isna waa shifon shifon maymaymaymaymay waa maramara camal laakiin shifon shifon u eg sidaas ayuu dhirirkiisa yahay wuuna asturaya waa mara adag weeyaan asturaad maasha allah bal suu aan isqalqalooiyay sig aa isqalqalooiyay inaad yaray ka sheekee I am ka sheekee sidaa u aalo hadhowti hay dhihinayaa tan way faanaysa ani ma faanaaye laakiin dharka ayay weeyaan faanka dharka weeyaan aniga maaha dharka ana ila kaftamaya soo saakadan sas ayay u eg tahay aadka u qurux badan cidi kaama horeysa markaa ku labisatid marka
galusmada inta ku leedaa waa tixaysa waa xirxiraysa dad saas oo furfuraysa and okay top kan asna waxa weeyaan kan oo la farqulo inay u dhamaaday akii ugu dambeeyay kaas weeyaan kan ma ahan samar ma aha hadar samarka waa xiran kartaa waa samarka waxaan arkay waa gabdho xiranay aniga dharkii finterka loogu talagalay marka gabdhaha chooska lahayn way xiran karaan samarka leen waan xiran kartaa walaa marada aad u macad laakiin waa maro soo suuf camal ah waxay ku fiican tahay inaad xiratid taay marada waxaan ka helay saddex sano may laba sano ka hor baasheen ka helay maradan aan dir anoo rabay inaan dalbado waa liiga dhameeyay waa intaan soo guurniya halkan soo degin waa liiga dhameeyay aan dir ayaan dhaweyd waxaad helada ayadoo jabsan lacag raqiis ah ku helay deenaya mar laba sano ka hor aan ka helay oo waliba liiga dhameeyay anoo lacagteeda ku rabo oo ayadoo jabsan aan ku helay maxaa sameynaysaa wasoo jifaysa winterka way yara gaabanta aad uma dheera winterka waxaan ku leeyahay intaa jaakadaad u xiratid baa waxaa laga qow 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 xilliga hadda roobku noo da-ayn hosti baa anaga noo bilood wax la dhaho hosti waxaa la dhahaa sug af soomaali hosti waxaa la dhahaa xagaa xagaa miya xagaa xagaa xilliga roobk staafuro xilliga roobka weeyaan baa hadda lasoo gali rabaa bishaa markay dhammaato marka waa qaqabow oo winter aan bilaabanayo marka winterka intuusa bilaaban qabow baa jira waa xiran kartaa gabdhaha samarkana hadda ana carab ku labisan waa arkay kan laftigiisa carab ku labisan waa arkay instagramka oo samarka qaadanaya laakiin carabta waa sida soomaalidan camar xirbaan iskaga labisanayaan okay warka badan aan igu daayn aan soo xirto so hoos wuu ka gaaban yahay intan uu ka furan yahay surwaal baa u xiran kartaa halkaana goograd goograd camal shabaqa looga sameeyey saasuu eegaya asaga marka wax yar gacmuhu ka dheer laakiin winter kulaa uu fiican winterka saasaa leedahay gacmahaaga maxaa ka galay maxaa ka galay gacmahaaga winterkuuba kuu qarnaa saasaaba leedahay qabow laakiin qabowgu maahayaa suuf saxa ma aha laakiin adi maxaa kugu dal shaararka wiilasha ay xirtaan ma aragteen shaararka ama gabdhaha ay xirtaan ama wiilasha shaararkaas camal baa laga sameeyey waa shaarkii oo dheer oo dirac toob camal laga dhigay saasoo waa xiranayaa waa iskaga darsaday waan hee iskaga darsaday maxaa waa kaala culu kaala ani waxyaalaha waaweyn dib jir baan jiraa inaan noqdo waxyaalaha waaweyn dib jir maa waa kaaday maxaa waa kaaday ii sheega okay kan halkaas ayaan kugu gudbayaa aad buu dheeraaday hal toob baa dhiman okay wax dhan waa shein bacda bal samar samar miyaa lagu jiraa waawa dhammaaday samarkii oo dhammaaday baa waxaan ka fakeraa anaga samar badan norway ma haysano bal kabahaas inaan xirto samarka baan ku fakerayaa samar waxaa iiga dhiman aniga dhan saddex wiigaa bishaan leh samar iiga dhiman markaasaa ku fakerayaa gabdhahaasaa soo gad saas ah dacaskaas chaqaaf chaqaaf sug aan xirteen saasay u egyihiin dacaskan ani waa maro caadiya maradii caadiga duuduubeen intay uga xireen laakiin waa dacas caadiya kab caadiya dacas file size weeyaan size qaldan weeyaan sizekan aniga ma dalban way qaldan yihiin kabaha sidaan way u yaaleen laakiin sidaan uma dalban kuwan kabahan inay ila ekaadaanaa rajaynaya ay fiicnaadaan kuwan inay fiicnaadaanaa rajaynaya kuwan aad bay u qurux badan yihiin arag siday u yaalaan aad bay qurux badan kuwaasa ku simray ku samray 37 mujida oo kan wasaxsan waa 37 waa kuwaasa saasay u qurux badan yihiin aad iyo aad warqadan iiga fiiq shayn ani ma ayaga xayisiinaya ayaga ma wasa laakiin aad bay u qurux badan yihiin kuwan tahay kabahaas waxay eedaan sidahayay boorsadan halkan iyo yellow ka tahay yellowgaas u xiro laakiin way iga hoos bixiyeen aad bay iga hoos bixiyeen boorsada xataa way iska yar tahay laakiin aniga boorsooyinka yaryar waan qaataa dhib ma lahan boorsada dhib ma lahan saas saas waaye shayn bay meel walba ugu dhadhajiyeen way isku xayisiinayaan laba god ayay leedahay waad u jeedaan laba god ay leedahay marka saddex god xataa inta wax waa ku xareysan kartaa baasboorkaaga idgaaga mobiilka saasay u yar tahay wax yaroo fariida laakiin way yartaa soo maaha
أني حل دبي ليهين بحال ضوضة إن ساسيهين بيكو في عنت أنا بورسوي كسان سانش عليني أهالان هذا أي نوع أنا وان فرصة مياه بورسوي كدب مالهان بورسة سيرتا بقول بورسة إيتا لكن واح بس واح بس بي. بعد واحد مياه هل شيء لكن همم هل كان شيء وحويان طوب كحفل ده وامرك وقوري سيد طوب حفل ده كنت جاوين دونو دكان كان شيء هنا برنسيس نقضة أنا إذن تصايع عام برنسيس هنا نقضة أنا إذن تصايع كان مركا حفلتك عادي حال ولي هكا ما يشعص هكا سيكا فرنت هاي ساس ويان كي كا حفلتك عادي كان كل بسنة وحر بدا إذن تصايع كالي إذن كمية هذا اللايك بضن يشير بضن أسعبتين أسي شير قرية فيديو قاعد عكاس همرة ما دام مد وحي عليه سرتها وحي ما قالها كو آلاء وحي قصته وايدين سو شير قري يا سانا وحا أقول ده راض إسكرا عن النقطة كوا عكاس مرايا حتى يا أنا بسكرا يا بام دربي يا صوتها برا باي كشاكة طب كان كشاكة إلا أقوله إن وصبي بح بريق بريق على قسمي هل كان ساسوكي هاي قروح هل كان سوق قسمي سيني هاي وان كهلي هل كان سون عمل ودحد كلية هاي والله عاد بوقرح بذي هاي كذا لو دير يا ساس وكي هاي كشاكا كشين بسمع هبو هو بعلمي ده نوح علمي ده نيلي بعلمي ده سالان دو بعلمي ده قبلها يوروب جوجو يوم اسفان سنة موقت هاي چانکی و نروی لگلی های با کم لامیده یعنی مال بدن با تاب و قرب بدر رو گذا مرکه لکن تو کان کن شین یا باها و تو کامن رقیصه و حالا گلی توی در کیس در مصرین علو ده گذا عرب با در کوده گذا تا سو در کان رن اف کیسین این قیاب بدن بولی های سو وحیان استایل عربیان استایل با فقران در کان مرکه تاب کان و طاب که عرب تا اکو رح گذنه اسمش و ملوی مبسد وین سو عرب ایا درکان کو رح گذتا سیده سویه مرک طاب کان ده حفلت ده اگو هرسو طلب حفلت ده لگو اید ربانو اوکی طاب کان بلن با هل مید با بلن ایدن که قادم با قول سبسکراب انشاء الله مردوان گاره و حیرا کده من با قول سبسکراب ایگرسیه طاب کان یا معلاکه هان انو کل بسن تارتی باقل سبسکرایب چرایه؟ اصحاب تی دی هر یک چوکته. این کرانیت دیگر هر یک چوکه. این تی اید دو نی ایمان کرته. حفل دی را قرب نه باید این صمیم نیه. تاب کن این لوته گای حفل دی. شکل وی بوده با طب. تاب کن لفتی سعی حفل دو کوته گای انشالله. لکه وحنا یک باه هنر وحیر باقل من سبسکرایب باقل سبسکرایب گرسیه. تاب کام اینو حرف نیه. عنی که این کس اوجیا. تیم نجوع را لسپ. وحن سمعنا يا ونول الله بايا ما يلا الله بيتال ما بعشي ينصروا يا مال بقى ينصروا يا اللي بقرتوه يعني ما لين تسب بقول سبسكرايب عن جهنو أيام كل بسنينا سداني لا تقش كاس هاس يجوا صغرة طب كان حفلة كلام يانكو على ضد السلام اللي ليهم ميانكو على من سه حفلة أنا جا عن لا النهاية أو أنا جا نقص بقول سبسكرايب وجود بلدنا طب كان هاس صغرة وحن كسم الله إن شاء الله أنا قاعد ويا عجبي عادي أهم بيعجبي ولي ساس أولو بسو هل كسا أيو كودا مالا فيديو غيني مانتاي وحيالا أعرطانا إيدين سو سمي إيسو قرى إن شاء الله عني مرور بوا إيدين هاجر لأن أيا وحيدين خصم نينا إن شاء الله لبس كي قسمر كان سيدا سويان هادي واحكا لقدر آن دلبنا أيا أما قاك لو دلبنا أيا إيدين لسو سحسين دورا إن شاء الله هادي أعطك هشي محاد كلو سويسا فلا الله يبتموك عالمني نوسي شرقر عسحاب تهد اللو داك سيدي وقفا إيدو سبسكراب نوسار أسود دو وكما سنتا دعوشة على الفيديو غاني متك حيقا انتا كي كل مدونو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.